Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qaaliga kusoo dhawaada barnaamijyadeena lagjaradena taxanaha ahaa maadada strabismuska hadduu ilaahay yiraahdo hore waxaan ugu soo hadalnay lagjaradii ahaa booriyada guud ahaan oo introduction aan usoo sameynay iyo isophoria aan kasoo hadalnay. Hadduu ilaahay yiraahdo lagjarkan waxaan kaga hadlaynaa exophoria. hadduu ilaahay yiraahdo waxaan u sameynaynaa sida normalka qaacidadeena ahayd definition ayaan u sameynaynaa qeexitaan maxaa la dhahaa exophoria. waxaa kaloo u sameynaynaa types mise nooc ayaa loo kala qaadaa mise nooc ayaa jirto causeska waxyaabaha sababa inay qofka mataqaana boria imaato oo exo waxyaabaha sababa calaamado qofka ka cabanayaan ka hadlaynaa sidee loo diagnose gareeyaa sidee ku ogaan karnaa testiyadee loo baahan yahay baaritaanadee loo baahan yahay ayaan sheegi doonaa. ugu dambeyntiina waxaan ka hadli doonaa hadduu ilaahay yiraahdo treatmentiga sideen u daaweynaa bukaan noo imaado exophoria qabo. haddaan bilaabno exophoria maxaa la exo sida hore usoo sheegnay exo means outward means out phoriana waa qaloocsan qarsoon ee mataqaanaa banaanka isha u dhaxayso. normalka labada il markay sidaan ay yihiin tan kalena ee sidaan ay tahay madowgiya kan wuxuu aadayaa qaybtaas uu aadayaa labada indhood markay sidaan ay yihiin waa condition waa xaalad which kaasoo your eyes dirt out waxay u baxaysaa banaanka ayay u baxaysaa of your control. so marka usually appear waxay soo muuqataa short time. normalka horta waxaan ka hadlaynaa waa phoria ma aha qaloocsan joogto ma qaloocsan oo mar walba isha qofka ka hor imaado oo ishiisa qaloocsan maaha waa waqtiyo yar ayay soo muuqataa waa phoria weersho qarsoon so marka waxaa leeyahay appear waxay soo muuqataa short time waqti yar ayay soo muuqataa while halka you are doing central of task mostly waxay soo muuqanaysaa qofka markuu shaqooyinka uu qabanayo. it's not seriously condition ma aha xaalad khatar ah xaalad oo isha banaanka markay u baxayso hal il ama banaanka u baxayso ma aha xaalad oo khatar oo mar walba joogto maaha. so marka can be waxay noqon kartaa connected with right treatment. so marka corrected waa la sixi karayaa can be corrected waa la sixi karayaa right treatmentiga saxda ah ayaa lagu saxayaa. sawirkan ayaa wax badan naga caawinaya qofka normalka ah sida uu joogo exophoria ayuu qabaa. markaan rabna inaan ogaano normalka sidaan waa indhihiisa wuu ku hor fiirinayaa wax qalooc ishiis uguma jeedin. laakiin markaad samaysid visual breaking markaad samaysid labada indho markaa mid ka mid aad dabooshid oo mataqaana mid occluder isticmaashid occluderka maxaa kasoo muuqanaya isha banaanka ayay u baxaysaa qaybtaas banaanka ayay aaday markii daboolka laga qaado sidiisa kusoo laabnay. dasmin maxaa waaye normalka waxaa la rabaa haddii qofkaan oo qabin weershaha qarsoon hadduu uusan qabin waxaa la rabaa centerka inay taagantaa isha. laakiin hadday gudaha u gasho means wuxuu qabaa isophoria aan hore kaga soo hadalnay. hadduu banaanka isha u baxdo oo mataqaana asigoo wax isha ugu daboolan tahay ama tusaalaha markay isha saas ugu daboosho hore aad ka qaadid aad aragtid ishiyo banaanka kasoo laabanayso means wuxuu qabaa qofkaasi exophoria ayuu qabaa weershabka qaloocsan ee isha banaanka u baxaysa ayuu qabaa. so marka causeska maxaa sababa causeska waxaa leeyahay factorieska wuxuu noqon karaa eye muscle weakness. waxaa leeyahay sidaan hore usoo sheegnay phoriadaas wuxuu noqon karaa eye muscle weakness macnaha ma eye muscle problem jiro laakiin daal yaraa jirto. tusaale ahaan qofka shaqo badan uu qabtay ama mataqaanaa daal tiro badan 2 maalin camal qofka shaqeynayay laga yaabaa markay daalaan weakness markay daalaan ama dadka age-ka zaid u weyn markay noqdaan lagu arkaa weakness markay noqdaan. so marka waxaa leeyahay nervous system problem neerfaha systemka neerfaha problem inuu ka jiro. midda saddexaad size-ka and shape of your eye isha size-keeda intay la eg tahay ishaada inay yar tahay inay weyn tahay iyo qaabkay u samaysan tahay way ka qayb qaadanaya exophoria inay imaato. so marka close active also external of your eyes lead exophoria ayaa la leeyahay. calaamad noocee ayuu qofka ka caawinaya calaamada qofka ka caawinaya waxaa ugu horeeya headache madax xanuun maadaama soo sheegnay qaloocsan mar walba joogto ah ma aha. so marka wuxuu soo muuqanaa
mararka qaar kaliya ayuu soo muuqan. This man wuxuu ka caawinaa qofka head age ayuu ka caawinaa. Sidoo kale sore eye waa pain eye, xanuunka indhaha ayuu ka caawinaya qofka inay indhaha xanuunaan. Trouble reading wixii uu aqrinaya saddex inay la noqdaan. Double vision waxa laba inuu arko, wixii inay u arko laba inuu u arko. Midda saddexaad waa tiredness, daal inuu indhaha ka dareemo. waxay markuu shaqo qabo isdhoo indhihi inay xanuunaan oo indhihi isku qabto oo daalkaas tirada badan uu dareemo. Sidee loo diagnose gareeyaa? sidaan hore usoo sheegnay, testiyadan muhiim waa cover iyo uncover test, alternative cover test iyo prism cover test. testiyadani that's why ay muhiim u yihiin cover markii la sameynayo, markii la diagnose gareynayo loriyada. waa cover iyo uncover test, alternative oo labada mid ay shaan la qabana. markii cover and uncover test markay ku kala duwan yihiin, cover kaliya waxaa la sameynaa hal il ayaa la qabanaa, hal il laga qabanaa waa laga qaadaa, hal il laga qabanaa waa laga qaadaa, ama ish kale ayaa la fiirina. waa cover and uncover test waa. waxaa ku soo har alternative cover test. alternative cover test means waxaa waaye ishaana la daboolaa, daboolka kale isha kale lagu celinaa, daboolkan ishaana lagu sameeyaa. that's why marka labada indhaa mataqaanaa loo sameynaa. midda saddexaad alternative prism cover test waa asigana labada indha soo la sameynaa haddana loo isticmaalayo prism ayaa la isticmaalaa. waxaa jira marka sidee loo diagnose, sidee loo treatment gareeyaa haddii lacala xaaladan imaato, sideen u daaweyneynaa? waxaan u daaweyneynaa treatment waxaa u sameynaa horta glasses oo kiyaalan ku daaweyneynaa, special glasses hadday ahaan lahayd mataqaanaa, ama prism lens ayaan ku daaweyneynaa. so marka prismkaas haddii la isticmaalana waxaa sameyneynaa help of reserve out of the eye movementiga, maadaama isha aan dhahna banaanka taala. so marka reverse waa bedeleynaa, waxaan u bedeleynaa out of eye movement ayaan u bedeleynaa. so kale prism lens waa easily symptom waa. so marka eye exercise asigana waa nooc ka mid non surgical treatmentiga lagu daaweeyo, waa exerciseka indhaha oo la sameynaa. exerciseka indhaha wuxuu noqon karaa coordination with game or other tools, train of your eyes to move. indhaha waxaa la leeyahay waxaad isticmaalaysaa ama qalin ama anything aad isticmaali kartaa, and then labada indha isla shaqeeyaan oo isku dayaysaa oo mataqaana marbo hore iyo gadaal ay labada dhinac geesaha ayaad mataqaana movement u sameynaysaa. some exercise can take waxaa ku sameyn kartaa home, guriga ayaa ku sameyn kartaa, waxyaabo saas u weyn maaha. common exercise ka la sameeyana waxaa exovorian exercisada ugu badan la sameeyo waxaa waaye pencil push up. waxa la pencil push up kan wuu ku sheegaya qaabka loo isticmaalayo. wuxuu ku leeyahay exercise kan you move waxa ku sameynaysaa toward your face into the arm, waxaa geenaysaa leeyahay mataqaanaa facekaaga ka bilaabsa ilaa waxaa geenaysaa qaybtaada gacanta garabkaaga ayaa geenaysa to the length, and avoid waxaa ka taxadiraysaa to the double and ask look it. mar walbana qofka waxaa la rabaa inuu fiiriyo sida loo sameynayo waa exercise kan. non surgical treatmentigaasa qofka u baahan yahay, uma baahna surgicalka, waxyaabo kale uma baahna, waa iska normal condition oo rare u leh. waan kaga mahadcelinaya daawashada videogan. wixii su'aal eenan comment iyo nagu reeb. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.